cabdi cabdilaahi xirsi gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogga soomalilan oo horaysigaarasaaka tifigan caalamiga ee soomaalia kebel ku siinay xafiiskiisa gudaha hargaysa o ku leeyahay aya waxa ugu horeyn farinu diray qurbajoogga reer soomalilan isagoona ugu baaqay in si mugle uga qaybgalaan taakulaynta samata bixinta iyo sidoo kale u gargaaridda dadka tabaalaysan ee xilligan ku jira marxalada adag islamarkaana si weyn saamaynta ugu kereen abaaraha baasan ee ku dhuftay deegaanada soomaalilan iyo sidoo kale inay qayb ka noqdaan u diyaar garowga xuska sanadguurada xilaaatanaad ee sideed iyo toban ka may marka hore waan idin salaamayaa deeqa maxamuud qalumbi iyo faysal fifa booqashadana ay gusoo booqateen xafiiska wakaaladda qurba-joogga aad iyo aa ba uu mahadsantihiin fariinta aan qurbajooggaug u gudbinaya ee daafaad dunida jooga waxay tahay wax badan ayaa dalkan ka taageerteen aafooy inuu soo maray oo qaran maanta aafada jirta ee abaarta ilaahay hayna ka saaro marka hore waxa weeyaan way ka tan weyn tahay wax ka tan weyn weeye dowladda jamhuuriyadda somaliland in ay adeegaa ay dadka abaartu hayso ay u fidiso waa isku dayeysaa waa wadaa hadh iyo habeen waa loo wada heelan yahay oo wax waa laga wixii intii awooddayada aa fulinay laakiinse waxaanu aan u gudbinaya qurbajoogga in ay kasoo qeyb galaan gurmadka abaaraha in inay dadka walaalahooda ah siday awalba u taageeri jireen sidii berigii dhaweytay ee ay uga dhacday meelo gaara dalka sanadkii hore ay u adeegeen ee ugu midoobeen inay maantana umidoobaan u midoobaan iyagoo aan bini-aadamnimada eegaya iyagoo aan gobol eegin oo xusbi eegin oo dangaara aan eegin waxaan ka codsanaya qurbajooga meelay joogaanba waawaxauu sidoo kale isago hadalkiisa sii wataa cabdi cabdilaahi xirsi gudoomiyaha wakaalada qurbajoogga soomaalilan si qoto dheer u faafaahiyay maraaxilkii kala duwanaa xafiiskani soo maray waxa uu bulshada qurbajooga reer somaalilan ah u qabto iyohanaanka qorxoon ee xilligan ay u maamulaan shaqooyinkay qaranka u qaabilsan yihiinxafiiska waxaanu waxyaala aanuu qabanna aad yo aad bay u badan yihiin wax la koobi karo maaha en waxqabadka waxaa ka weyn waxa aanu iyaga ku baraarujinay iyaguna ay dalka u qabtaan qurba-joogu n waxaa yimaada sanadkii haddaan intaa yar ka hor dhaco sanadkii ugu dambeeyey waxaa yimi calaa afartan kun oo qurba-jooga ayaa dalka yimi fasxii xagaaga sanadkii ka horreeyayna labaatan kun ayaa yimi taa sanad walba waxanu dareensannahay inuu sii kordhaa marka waxyaala aanu qabanno waxaa kamid a kow horta madaarka laba qof baanu dhignay oo jooga oo waxalaalo wixii dhibaato ay la kulmaan ku soo dhaweeya qurbajooga oo wiuxalila kuna soo dhaweeya madaarka haddii aanu qofku garanayn meeluu ku dego iyaga ayaa hodheelada u tilmaama ay ku degayaan hadba dhaqaalihiisu waxa uu yahay halkuu doonayo inuu dego xaafadu dego basasku raacayo tagsigu raacayo waxawayntaa kadib cabdi cabdilaahi xirsi guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogga soomaalilan si qoto dheer noogu faafaahyey sida ay ugu hirgashay in markii ugu horaysay uu xafiis u reeban wakaaladda qurbajoogga gudaha hargaysa ku yeelatay islamarkaana qalabaysan aya waxau xusay in gaadhi isaga shakhsiyan loogu deeqaynu wato uu dab u iibiya is markaana dhaqaalihii ka soo baxay dhismahan qorxoon ee qalabaysan uu geliyaymalmaysd lacagta naloo ku dhisay lacag soddon kunoo doolarbaa naloo ku dhisay waxaana noo dhisay shirkad ka mida sharaa-iga qurbajoogu sameeyeen ee dalka dib ugu soo noqday qiimo baabuur buu ahaa oo ay ahayd inuu guddoomiyaa xafiisku uu wato dabeedna baabuurkii unbaan ku bedelay inaan xafiis ku dhiso waxwayntaa kadib gudoomiyaha wakaaladda qurbajoogu mid mid noo soo dusay <muchimus> xafiisyada kala duwan ee wakaaladani goobsato iyadoo intii aan goobta ku sugnayn si weyn indhahay guu qabanayeen shaqaalaha oo si weyn ugu foogan siyaanbaqaadka shaqooyinka ay qaranka u qaabilsan yihin isla markaana mid kastaa dhankiisa ku fogan yahay hirgelinta shaqooyinka u reeban dhismahani qurxoon ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee wakaaladda wihirgalaa tani laga soo bilaabo markii madaxweyne silayo labadii kun iyo tobankii ku dhalatay in la hirgeliyo oo faysal maxamed aadan faysal fifa ti fga caalamigae somaali kabel magaalada argeysa